tan iyo markii la doortay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ee uu gudoomiyaha u yahay Maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hoteelko waxaa jira dhaliilo baahsan oo dul hoganaya golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa waxaana hadii aad socod ku marto meelo badan oo ka tirsan magaalada Hargeysa indhaha ku qabanayaan wadooyin godad yar yar isku bedelay iyo qashin buux dhaafiyay mana jirto qorshe cad oo ilaa hadda u dejisan golaha deegaanka ee Hargeysa ee uu gudoomiyaha u yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis dhawaan ayuu baahan markii golaha deegaanka ee Hargeysa ay qalab dhaqaale badan ku waxay ay soo iibsadeen xilli qalabkaasi weli yahay bacadiyaal kalfadhigii ugu dambeeyay golaha deegaanka caasimadu yeesho la filayay inay bulshada ugu soo bandhigaan qorshayaasha uga dejisan bilicda iyo horumarinta caasimada Hargeysa ayaa waxaa hadhayay buuq kadib markii miisaaniyaddii si duuduuba loo ansixiyay taas oo xildhibaanada qaarkood saluu ka muujiyeen qaabka miisaaniyaddan u dhacday shirkan aan waxaan qabaa inuu yahay shir aan sharci ahayn waa istifaa sharci marka shir la qabanayo loo maro lama marin waxaan u qabaa shir hoosta loo baahnay in laga qariyo islaaha waxaan way ka hadlayaa ama way ka jawaabayaa marka mudan gudub waxaan ka codsanayaa shirka xidid si sifaha sharciga waafaqsanna loo eclaamiyo shirka ama tuudamiiryaha lagu sheego ama masiijada loo diro magaalada saaxiibanada ama warqada lagu dhejiyo albaabka lagu dhejiyo sida sharciga in loo maro shirka laakiin aanu noqon shirku in hoosta la iska taabto oo inta meel lagu soo qaylo ama telefoon hoosta la iska soo diro xildhibaanada kalena inay kulankii nimoona ay ogaadaan waxaan ka codsanayaa in gudoomiye shirkanaad xidid si sharciyana aadimika ugu baaqdid xildhibaanku ka yigiisu leeyahay uu hadlayaa laakiinse ma aha inuu xildhibaanku yidhaahdo khasabka ayagayga ku socdo ma aha xaq waxa weeye intaasoo xildhibaan baa joogta soo jeedin buu leeyahay soo jeedintiisa haddii la aqbali waayo waxa weeye xildhibaanku ka yigiisu isagu gooni ku yahay dhinaca kale golaha deegaanka magaalada berbera oo in ka yar 150 kilomitir u jira caasimadda Hargeysa xilina lala doortay golaha deegaanka ayaa muddadii ay xilka ayeen ku tallaabsaday horumar baaxad weyn iyadoo madaxweynaha Soomaaliland tiraba dhowr jeer xadhigga ka jaray dhismayaal wadooyin iyo mashaariic kale waa kan ansixintii golaha deegaanka ee berbera ee miisaaniyaddii u dambeysay sanadkan 2016-ka iyo siday uga duwanayd miisaaniyaddii sanadkan ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee uu gaamiyo Mudane Cabdiraxmaan Soltelko daraska miisaaniyadda 2016-ka wuxuu noqonayaa 8.4 bilyan 976 farqa u dhaxaynaya wuxuu noqonayaa dheeraadka ah sanadkan 2016-ka 7 bilyan 983 sanadka 2016-ka qodobka miisaaniyadeenu wuxuu ku fadhiyaa ama aan lagu fadhiisiyay oo insha Allah lagu hadli doonaa 72 mashruuc oo qoraal ah waxaan ku tala jirnaa in aanu fulan haddii Allah wali dhaqdo si kasta ay ahaato golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa muddadu xilka hayay dhaliilo baahsan kala kulmayay qaybaha kala duwan ee bulshada taasoo loo aaneynayo qaabka ay wax u wadaan Maxamed Cabdi Ibrahim Star TV magaalada Hargeysa